bismillahi raxmaaniraxiim halkani waa telefishinka caalamiga universal stuudiaha ku yaala london daawadayaal waa maalin sabtiya shanta octoobar labada kun iy afariyo labaatanka wararka caalamka iyo universal iyo iminka biidnilahi kariim wararka dhinaca kaza ee weerarada lagu hayo ayaa waxay sheegeen in dhinaca daanta galbeed lagu laayay dad sideed iyo tobana israiil waxaay sheegtay dadkaas inuu kamid yahay shaqsi isagoo dhinaca amaba garabka milatariga ee xamaas dadka kale dhammaantood waa rayid iyadoo weliba caruur iyo haweene ay ku jiraan arrinkaasi joogta ayuu ahaa tan iyo octoobar toddobadeedii oo maalin kadib ay u muuqato muddo sanadah inay gaarayso xilliga sida aadka loo weeraray guud ahaanba reer falastiin hadday joogaan khaza dhinaca waqooyi bartamaha iyo koonfurta qayunis iyo rafa iyo weliba daanta galbeed iyadoo guud ahaanba dadka laga dilay ay ilaa iyo afartan iyo kow kun iyo weliba ilaa sagaal boqol ay madaxa la galeen taas oo u muuqata dad badan in laga laayay reer falastiin inta la tiriyey laakiin ay badnaan karaan tirooyin kaleo aad u fara badan oo aan la tirin dadka dhaawac ahayna ilaa iyo sagaashan iyo lix kun iyo sagaal boqol ayay madaxa la galeen maalinka maanta dhibaatada dhinaca israa'el ee khaza ay ku haysay ayaa waxa ay ku faafisay toddobaadyadii ugu dambeeyey dhinaca lubnaan taasoo iyadana dhibaato xoogle ay ka geysatay magaale madaxda bayruud iyo agegaarkeeda iyo guud ahaanba dhinaca koonfureedii dhinaca waqooyi ee reer lubnaan oo aan loo aabayeelin

markaa adaba la fiiriyo qoliyaha caafimaadka ee reer lubnaan waxaa kaloo ay shaaca ka qaadeen dhibku inuu jiro oo weliba isbitaaladii la xiray ilaa afar isbitaal iyadoo waxyeele loo geystay meelaha qaar dhinaca kalena gawaarida gargaarka amaba ambalasta loo yaqaanana ilaa cob iyo toban ka mida hawada laga weeraray ayadoo israqiil ay ka dhigatay in xezbulla ay ciidan ku wadato oo aanay dad dhaawaca wadin laakiin wasaaradda caafimaadka ee lubnaan ay shaaca ka qaadae dhammaan baabuurta gargaarka ee laga weeraray dhinaca cirka ee reer lubnaan inay wadeen dad iyagu dhaawac oo isla isra-iil lafteeduna ay dadkaas dhaawacda la waday markii dambena ay isii raacisay dhibaatadu waa ay sii badatay oo dhinaca gudaha ee koonfurta ayay ka soo galeen walow iyaga laftooda usha dabka loo geliya oo xisbulla ay dad badan ka laysay ciidamada israeil walow aanay sheegaynin tirada guud ahaanba laga laayay

waxa iyaduna jirta in dowlada eiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda uu tegay magaalada bayruud halkaas oo uu kula kulmay rag sarsare oo ay ka mid yihiin afhayeenka baarlamanka ee reer lubnan ee magaalada bayruud fadhigiisa u yahay oo lagu magacaabo nebih berri iyo ra-isul wasaaraha ku-meelgaarka ee dalkaasi lubnan najiib makati waxay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac iyo weliba wasiirka arrimaha dibada eiran oo u sheegay xisbullah in ay mar walba barbar taagan yihiin aadnaay ugu xun yihiin dilkii loo geystay xasan nasralla isla markaasina أي مرول بلد داليان أو ولا له ذي كتلة جليان أي نقنيان دنا عكلي مجال ده تهران برتميه ده قطبة جمعه إيه مالنتي شلي وعكقط بديه أي تلا على خمريه جاميها سرقة ذلك إيران oo dadkii jimcaha uu tujiyey uu u sheegay in ay midoobaan islaamku meel kastoo ay joogaanba uuna sheegay eiraan inay mar walba barbar taagan tahay reer xisbulla iyo reer falastiin isla markaasina uu ka hadlay labada boqol ee gantaal ee dhowaan eiraan ay ku tuurtay isra'el inay ahayd mid looga aar gudayo dhibka ay ka gaysteen dhinaca lubnaan iyo dhinaca kaza eraanna ay diyaar u tahay mar walba in ay ka jawaabto dhibka xooggale oo israa'il markaasi ay waddo waxay shaaca ka qaadeen hogaamiyyaasha reer eraan in aanay doonaynin dagaal oo ay nabad iyo wadajir doonayaan laakiin haddii lagu kalifo ay dhacayso inay tallaabooyin ad adag ay qaadan doonaan dhinaca kale isla gulufkan arrimaha la xihiira waxaa ka mid a dowladda maraykanka ayaa diyaaradaheeda iyo maraakiibteeda fadhiyo badda cas waxa ay weerareen magaalooyin dhowra oo ku yaala waddankaasi yeman oo lagu toonsan yahay xootiyiintu in ay joogaan oo xootiyiinta la sheego in araan ay markaa taageerto magaalooyinka la weeraray waxaa ka mid a magaala madaxda sanca ee ah magaala madaxda dalka yeman iyo xudayda oo dhinaca badda ah amaba ah meel dekada iyo magaalooyin kale oo dhib xoogle laga geystay weeraradaas isla xootiyiinta laftooda way qireen in weeraradaasi la qaaday qaraxyo badan laga arkaya magaalooyinka xudayde iyo sanca walow aan si faah-faasan loo sheegin tirada dhimashada iyo dhaawaca intaba إن حوتيين ويرران كدن بيس حوتيين تاو بشي نوفمبر إيه كالهوري وعد كمري إناني جو جندونين ويررد يكو قاضيان قدها إزرائيل يوليب إزرائيل كو سعطي يكو كتبادا مراكبة أمريكان كي يكو كلا تدا يبدا تن إيه إنت لقيت جو جين ويرر كسيدة هدالك أوليغان فلسطين marka hadaba la في amuraha weerarka israel ee lubnaan weerarka mareykanka ee xootiyiinta dhinaca yemen ayaa iminka waxaa soo baxay warar ay aljazera soo gudbisay oo weliba si gaara loogu sheegay barnaamijkooda todobaadlaha ah ee isagu ka baxa ee al-jazeera oo a the listening post waxa ay aljazeera baaritaan xoogle u gashay sida ay suurtagal ku tahay wariyaasha guud ahaanba kasoo hadlaya sanadka ku dhan dhibaatadii colaada khaze ee lagu hayay falastiin weerarka bal inay yihiin kuwo dhexdhexaad ah iyo inay dhan raacsan yihiin oo aanay dhexdhexaad ahayn waxaa la sheegay ilaa toban wariye inka badan ee c n n international oo fadhigeedu yahay magaalada atlanta ee gobolka georgia iyo b b c da oo london a in wariyaal ka tirsana ay ahaayeen kuwo sanadkaas oo dhan aan sidii saxda ahayd uga sheekaynaynin dhibka ay geysanaysay israel oo mar walba iyagu xagjir ahaa oo weliba ay la safnaayeen sida hadalka loo dhigay milatariga waddankaasi israel iyo waxay u sheegaan inay qaadanayeen magacyadooda lama wada sheegin siday yihiinna looma sheegin laakiin nin lagu magacaabo adams oo dhinaca c n nto waxa uu shaaca ka qaaday culays xoog leh in la dareemay oo c nnto international oo aad loo jeclaa marka la fiiriyo toddobadii octoobar ka hor in ay noqotay wixii ka dambeeyey toddobadii octoobar mid iyadoo xag jira oo markaa israel wararkeeda faafisa waxay israeil raalli ka tahana sii daysa waxaanay raalli ka ahayna markaa aan sii daynin waxaa tusaale loo soo qaatae nin roog cadaaya oo arrimaha siyaasadda iyo e arimaha caalamiga ka hadla oo lagu magacaabo nick rubinson oo kasoo hadli jiray inta badan dagaalada lana soco jiray ciidamada wadankaasi israel haddii ay tegayaan meelo ka mid a kaza iyo meelo kaleba nick robinson ayaa waxaa la sheegay warar badanoo u baahayay inaysa xaqiiqada aysan ahayn oo ay xaqiiqada ka fog yihiin waxaa tusaale loo soo qaatay isbitaal ka mida kuwa lagu dabiiba caruurta oo ay askarta israa'el geeyeen ninkan nick robinson oo layidhi isbitaalkan waxaa hoostiisa ku jira dadkii lasoo qafaashay ee reer israa'el qaar ka mid a laakiin markii isbitaalkii la yimid looguma imanin waxaa kale oo derbiga nick rubinson laga tusay qoraal ku qoran af carabi oo ah in ay aad ugala socdaan qoliyahan reer xamaas dhaqdhaqaaqa ee xaaladda isbitaalka in lasoo weeraraya iyo in kale laakiin la ogaaday farta carabiga ku qoran inaanay ahayn waxa ay sheeg sheegayaan ciidamada israel ee ay tahay waxa loo yaqaano taarikhda ama calendarka oo maalmihii laga eegto maantoo kale bisho inay tahay intaas iyo arimo lamida arrimahaas iyo arrimo lamida ayuu nick rubinson iyo raggiisa kaleba ay tabinayeen waxa kale oo la sheegay c n n ta markii la gaahay tirada ilaa iyo afartanka kun ee ruux in laga laayay dadka reer falastiin weeraradii cirka iyo dhulkiii badda ee lagu hayay sheegista la sheegayey in aan loo ogolaan oo la yidhi qaabkale ha loo sheego iaan la odhanin tiradu afartan kun ayay kor o gaartay waxaa kale oo jira gabar iyadana lagu magacaabo magaceeda lagu sheegay zara oo dhinaca b b c da waxay sheegtay

وربيحنتا الجزيرة واحا كلو لغو شاقي جريدة عنكا عانكا اي نيو يوك تايميس اي مريكن كاداد كشاقيا اينا اي شاقادا اساقاتا جان مركي او قادين اي واح لهو اما سيدا اي تا او حلو شاقينين قاركون دي اد او قودة دالين شرر بادن او قودة ها سي واح لغو قبدلو ندام كان لغو تاقير ايو ازرائيل او حقيقة دا مركاس ان لغو شاقينين في ريو ازرائيل وريال بدن أي ليسي أو أي كده شيء أنت علاج أي سعتو أو ستة سأيجو على مدى هذا الأرك يعني وريال يهين أي ليسي أيضو حقيقة إسكفوجيني سينا وركي ذلتبن الجزيرة أو أه جنرال وين أو فرقي سياحي إيه دنا عام جالد الدوحة أي ذلك قدر أي ذلك يد إسرائيل كأيرسي وريال بدن يدت إيه بدن أو في المدن أي كلا يسي أي ذا وليبا عدد يقدم دن بس أي أحد حفيز كودي كوي لدان تجل بيد الرملة إن إيه حيران أي جو أركي الجزيرة إن إيه خطر ما دام مركل في ريو كان الله ذا أفك إنجريسي ذا إيه رجل بيد إيه الجزيرة مركل سبر بريجو دت كدنود أنت بدن أحد إيه قدر كرهت ذا الجزيرة تاسنا أي كانت الجزيرة إن إيه كا مقال بدناتو kadaawasho badnaato marka la fiiriyo guud ahaanba dunida kale iyo reer galbeedka iyo maraykanka warbaahintooda marka laga hadlayo xaqiiqada arinta ku saabsan weerarada israel ee sanadkii ugu dambeeyey khaze iyo lubnaan iyo yeman iyo meelo kale oo markaas katirsan isla gobolka wixii warara ee guud ahaanba kusoo kordha arrimaha ku saabsan gobolka bariga dhexe iyo gulufka colaadeed wararka iyaga dambe biynilahi kariim halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee universal iyo stuudiaha ku yaalla magaalada london wararkaa ka imanaya dhinaca wadanka jumhuuriyadda dimuqraadiga ee congo ee qaaradda africa wuxuu shaaca ka qaaday in doonisiday laba boqol iyo todobaatan iyo siddeed ay ku qaraqantay amaba ay ku gadoontay webiga lagu magacaabo ee webiga kafu ee dhinaca koofureed taasina ay keentay inay dhintaan dad aada u fara badan oo ilaa lixdan ka badan warbixinta waxaa lagu sheegay dadkaasi inay ka yimaadeen dhinaca waqooyiga kifu oo ay u socdeen dhinaca koonfurta kifu oo ah laba gobol oo iska soo horjeeda laakiin waddooyinka aan la mari karin iyadoo dagaaladu ay aafeeyeen dhinaca bariga ee wadankaasi jamhuuiyada dimuqraadiga ee congo u dhexeeya militariga iyo weliba qolyaha m tnty three ee iyaga laga e abaabulo lagana taageero dhinaca ruwaanda sida hadalka udhigeen maamulayaasha waddankaasi jamhuuriyada dimuqraadiga ee congo nin isagoo gobarnar ka ah gobolka south ka fu oo lagu magacaabo jin ee busiiri ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in inta badan dadku ay doomaha ay buux dhaafiyaan taasoo fursad aanay uhelaynin waddooyinka la xihay inay maraan awgeed taasina ay keentay buux dhaafkaasi inuu keeno inay caadiyan iska noqoto inta badan in dhibka u dhaco waxa uu sheegay ninka governorkaahi inay maalmo qaadanayso sidii lagu kala ogaan lahaa guud ahaanba tirada dhimashada iyo tirada dhaawaca ee ka jirta marka la fiiriyo iyo dadka weliba la la-yahay ee doontaasi ku dhacday ee south kifo webiga lagu magacaabo ee ku yaalla jumhuuriyadda dimuqraadiga ee congo wararka ka imanaya dhinaca wadankaasi ruwanda ee qaaradda africa waxay shaaca ka qaadeen in bakteriyada ama viruska lagu magacaabo marburg uu ku batay taasina ay keentay ilaa koob-iyo toban ruux inay dhinteen maalmo ka hor ayay ahayd sideed ruux inay ahaayeen dadku laakiin iminka uu kusoo batay waa xumad ama firus la dhashay sida ay sheegayaan ama la qoysa kan kale ee lagu magacaabo ebolla oo isaguna khatar aha oo dila ahaa qofka waxaa la sheegay in laga arkayo calaamadihiisa markay ku dhacaan viruskaasi laba maalmood ilaa kob y labaatan beri waxaa wararku ay sheegayaan qofka in laga arkayo qandho joogtoa murqaha oo xanuuna madaxa oo xanuuna matag joogto ah iyo shuban joogto ah waxaa la sheegay in marka viruskaasi marbark uu qofka ku dhaco qofka unugyadiisa gudaha derbiyadoodu ay dhiig ay dhiigayaan oo dhiig badana gudaha uga furmayo taasina ta keenaysa qofku inuu sii dhamaado sii baaboo oo marka uu geeriyoodo dowladda wadankaasi ruwanda wasaaradeeda caafimaadka waxay shaaca ka qaaday inay bilaabeen in dadka ay kala fogeeyaan islamarkaasina ay tallaal loo qaado oo lagu dadaalo sidii dadka loo dabiibi lahaa dadkana lagu wacyigeliyo inay kala fogaadaan maadaama cudurkani uu khatar yahay waxaa laga arkay hadda ka hor aa kun dey aaaan dalka tanzania oo ku yaala dalalka geeska africa iyo weliba dalka uganda laftiisa asagana laga arkay umagacan marbarg

ويل نعم را دل يرى أو يسوقه أردد لنا كي يجبر أي صاحب هاي نبي يسقف في عناين أيا لقى أركي مركي لو ريستنا وحلاش يجي إن ترنك كي كسر راعين أي شيء جن فرانكفورت لكن أي ذلك رواندا أو مركز أي قف كسر دبيب يين ففاهم ده لكن مركي بوحل الحقيقة صدي إن فيروس كاس ويا فيروس كإمن كان كشيء كيني ناي ودن كاسي رواندا كجرا daawadayaal inta ayaan ku soo qatimaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga universal iyo stuudiyaha magaalada london tan iyo kulan dambe meel kastoo naga dheehanayseen maxamed axmed xaaji cagmadhigiyo bahda wararka universal kalema tegin isma dhaafin waa wada joognaayey wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wbarakaatu